hay'adaha laf dhabarta u ah horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shirkan saddex bilood laha oo ka mid a shirar badan oo saddex bilood la yaala oo maaragtay hay-adaha dawliga ahi ay mid walba qayb waaxdeeda ama sektorkeega ay ku qabato kuwa ugu muhiimsana aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Weliba sida gaarka ah uu shirkan u saabsanyay waxa weeye waxa la yidhahdo social protection-ka oo siduu agaasimuhu sheegay ah talad howlo fara badan ama interventions badan ay hoos yimaadaan. Waa arrin muhiim u ah jamhuuriyadda Soomaaliland. Social protection-ku waxa weeye waa dadkii idinka midka ahaa oo aynu ku xisaabtamayno iyagana aynu ku xisaabtamayno, waa muhiim bay noo tahay. Arrimaha lafdhabarta u ah social protection-ka waxaa ka mid a sida tusaale ahaan cash transfer-ka aad samaysaan waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta nolol badan badbaadiyey. Qaybo fara badan oo kalood ku foogantiina way jirtaa, hadday tahay kala duwanaanshaha jinsiga iyo hadday tahay dadka baahiyaha gaara kaaba qababa. Siyaasadin loo sameeya adduunyadu haddii wax aanu legal framework lahayn ama sharci lagu hagayo opinion buu noqdaa, fikrad bay noqotaa. Fikradduna anna saan idhahdaa waa sax, adna saa tiraahdaa waa sax, labadeennaba. Laakiin waxaa dadka kala saaroon framework. Markaa legal framework-kaasna waan soo dhaweynaynaa iyadana in la sameeyo arrinta maaragtay in laga dhigo qayb gaara horumarka qarankana waa arrin iyadana aan dood ka furi karno oo aynu kusoo dari karno horumarka qaranka. Nidaam iyo qaab baa loo sameeyey sidaaad sheegaysaan, sectors ku dhisan iyo billars ama tiirar iyo dabadeedna waaxo. Marka iyadana doodaana waynu furi karnaa. Inagu waxaan nahay dad u furan dooda ayana anagu wasaaraddu waxaan ku wadnaa waxa weeyaan in laga qayb geliyo cid kastoo howlaha qaranka loo wado qaybka in laga qayb geliyo oon wax dusha laga keenin. Waxa weeyaan waa mabaadiida aasaasiga. Hal qodob umaan ku noqon lahaa arrinta maaragtay social cash transfer-ka oo kale waa qodob aada u muhiima oo waa nidaam dhiig joojina oo dadka noloshooda lagu badbaadinayo. Laakiin innaga intentkeenu waxa weeye in dadkeenu isku filnaado, waa halkaanu socono, waa halkaasi. Laakiin inta halkaa lagu socdo waxaa soo baxaysa godolooloyin yaryar baa soo baxaya, disaster ama masiibooyin baa soo baxaya, kuwaas iyadigoo halkii wanaagsaneed usii socda soo baxaysa. Markaa waxa weeye waa meel kaga kac cash transfer-ku. Sidaa awgeed waxyaabaan jeclaa inaan ku talinayana waxa weeye inaynu ka ilaalino inay dadku u fahmaan maaragtay wax caadi oo xaq u leeyihiin. Kelmaddaan had iyo jeer kusoo celiyamalaa every single meeting aan ka qayb galay waan idhaahdaa waxa la idhahdaa waa dependency syndrome baa la idhahdaa, dependency syndrome. In dadku waxaan loo keenayo waxa iyagu leeyihiin oo xaq u lahaayeen inay u arkaan, in dadkii gacmaha laabtaan, in dadkii sugaan, waa markaa approach-ka loo bixinayo waxyaabahaasna waa inaynu iyadana taa aada uga fikirnaa. Qodobkaasoo qaybtiina ka mas-uul tahay waa waxyaabaha ugu badan ee dowladda la hadalhayay ka mid tahay wax la dareemaya in dadku arrintaasoo arrin fiican ahayd inay si qaldan iyaguna u fahmeen. Institutions-ka qaarkoodna waa aragti un hadda maaha anugu ma aaminsani wax haddaanu xuq dhab ku salaysnayn ma aaminsani in la yidhaa, laakiin aragtida institutions-ka qaarkoodna si ay magaraansa hawshii loo diray inay execute gareeyeen ay u muujiyaan inay magaraansa iyaguna waa la sheegaa. Marka taa inaynu iyadana aynu aada iyo aada iyo aada uga foojignaano ayaa loo baahan yahay. Arrinta kale muhiimkii waxa weeyaan inagu waxaana dadka la yidhaahdo knowledge users, cilmi iyo hab la daahfuro baan isticmaalnaa, laakiin kama firkirno generators ma noqon karnaa, inagu ma abuuri karnaaba. Cash transfer-ka ama nidaamka laga hortegayo waxaynu awoodi karnaa, aanu dood ka furi karnaa, ma ku dul dhisi karnaa nidaamkeen nidaamyadeenii dhaqanka ahaa oo cash nidaamkan maaragtay social protection-ku inta badan
waa nidaam ay ka fikireen niman caqli badan oo dadku uga maray xaaladaha la kulmeen ay u keeneen. Laakiin inaguna inaan mararka qaarkood aynu integrate garayn karno dhaqankeenana way yar wanaagsanaan xataa cash transferka. Mar labaad waxaan rajaynayaa in wax fiican halkan ka soo bixi doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.